daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo kombaleelka furo oo daawo warbixinadii ugu dambeeyay aan soo dhignay. Tiro madaafiic ah oo lala eegtay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsarayso iyo amiiro waaweyn oo halkaas dhulka lala galay diyaarada Faransiis ah oo mar dhow duqeeyay Shabaab, isla markaana lasoo gudbinayo magacyada amiirada halkaasi lagu xasuuqay. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal ayaa daawanaysaan. Diyaarada dagaal oo la sheegay in ay wateen ciidamada u dhashay dalka Faransiiska ayaa markii labaad duqeyn ka fuliyay deegaamooyin ama degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada, gobolka Jubbada Dhexe, Jilib iyo Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumandooska sida gaarka u tababarnay dalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ay maqlayeen daryanka madaafiic culus iyo risaas tiro badan oo muddo socday. Sidoo kale waxay sheegeen in ay arkeen iftiin ballaadhan oo qabsaday xaafadaha qaar ee Jilib iyo Bu'aale, iyadoo diyaarada dagaal ay dul wareegayeen gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana shacabka cabsi soo wajahday. Saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacooda qariyay ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya iyo kuwa Faransiiska ee ku sugan gudaha dalkeena Soomaaliya. Duqeyntan ka dhacday degmada Jilib ayaa la sheegay in lala eegtay amiirka weerarada u qaabilsan dhanka Kenya, weerarada Kenya u qaabilsan Al-Shabaab oo dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Kenya, isla markaana magaciisa lagu sheegay Sheikh Cumar, balse ay Al-Shabaabka la baxeen ama magaca uu caan ku ahaa Abu Bakar iyo labadiisa staff oo markaasi la socday ayagoo ku sugnaa guri ku yaala duleedka degmada Jilib, ayaa halkaasi diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaarada drone ah halkaasi ay la dhaceen madaafiic, iftiinkana magaalada dhan laga arkayay. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale ayaa la sheegay in lagu bartilmaameedsaday amiirkii cusbaa ee amniga u qaabilsanaa Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cali Yare, balse afgarashadiisuna ay ahayd Abu Casab iyo darawalkiisa, ayagoo la sheegay xilligaasi in ay ku gudan jireen safar dhulka ah, isla markaana kantaal hawada sare laga soo riday dhulka lagu aasay, isla markaana halkaas la sheegay gebi ahaanba inuu gaariga gubtay. Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa ka soo baxay in gebi ahaanba gaarigaasi uu gubtay, isla markaana sida rasmiga ah looma soo bandhigin sawiradiisa. Dhinaca kale, duqeymo diyaaradeed ayaa ka dhacay xarun weyn oo lagu tababaro dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku taalla inta u dhexaysa Hawaii iyo Arabu oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana lala bartilmaameedsaday xerada ay ku tababaranayeen Al-Shabaab, halkaasina ay dhalinyar yaryar ah ku tababarayeen si ay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed qaraxyo ugu maleegaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan subscribe sar oo gambareelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ee daawado warbixinta aan soo dhigno.